ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururka saddexaad ayaa waxa ay howlgallo qorsheysan Kanadana Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaanno ka tirsan gobolka Hiiraana. Howlgalkani ayaa yimid ka gadaal markii ciidamada ay ka warheleen in deegaanadaasi Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan shacabka, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Deegaanada ay ciidamada howlgalka sida gaarka uga fuliyeen ayaa waxa ay kala yihiin Bacda, Buundada, Qulaale, Gaalfuul iyo Cumaada oo dhammaan ka tirsan gobolka Hiiraana. Taliyaha ururka saddexaad ee kumaandooska Gorgora, Dhamme Jamaal Cilmi Aadan, oo la hadlay warbaahinta ciidamada codka qalabka sida, ayaa sheegay in howlgalka intii uu socday ay in ka badan 60 maleeshiyaad ku dileen iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhamme Jamaal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay soo saareen miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen wadooyinka ay isticmaalaan dadka shacabka ah, waxa uuna intaasi ku daray in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah inta Al-Shabaab lagaga sifeynayo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraana. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka sameeyeen dhammaan deegaanada hoostaga gobolka Hiiraan, taasi oo ay ku sheegeen in ay kaga xoreynayaan Al-Shabaab. Maryan Cali Nur Mariza, CBA TV, Muqdisho.